waxyaabaha sanadkii tagay aada u soo noqnoqday waxaa ka mid ah tacdiida foosha xun ee loo geysta gabdhaha, khaasatan kufsiga oo runtii ku noqotay mahadho dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed aada u xanuun badan oo ay weheliyaan weliba dil. Waxaad og tihiin keyska caasho oo aad markhaati ka tihiin inuu suhufa ku soo dhammaaday. Waxaan halkan uga baaqayaa iyadana maxkamadaha iyo cidda sharciga gacanta ku haysa kiis kasta oo kaa la mida inay wado sharciga oo cadaalada mariyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha mararka qaybkood inaysan ka hor dhicin maraaxisha maxkamaduhu maraan. waxaad ogtihiin caaisho sidaasoo kale waxaa loo oran jiray keeskiida waa la musumaasuqay, waxaana dhacay kanaa dhacay indhihiinaad markhaati ugu eeda. Kuwa kaloo hadda socdaan waxaan rajaynayaa in laga warsugo xukuumad ahaan. waxaan ballan qaadaynaa cadaaladdu inkastay sharciga iyo maxkamada u madax bannaan tahay, laakiin haddana ka madaxweyne ahaan haddii aan arko gabood fal sharci ah waxaan u leeyahay xuquuq aan ku soo dhex galo aana wax ka qabto. marka waxaan rabaa inaan laga hor dhicin khaasatan meediyaha. waxaan aada ugula dardaarmayaa tebinta xumaanta iyo barbogaandada dadka inay aada uga wantooba, khaasatan dad badan oo aan la garanayn oo magacyo beena sheeganayo iska dhigaa inay Puntland kasoo warrabayaan oo aada u fidinayaa jira hadallo iyo waxyaaba aan jirin. maalmo dhowd waxaa baraha aada u haysatay xukun la riday oo liyiri waa khaldanaa. markii aan wareystay xukunba ma dhicin baray dacwadii dhageysigeedaa socotay. marka waxaan rabaa inaan waxyaabaha noocaasa aada loo bumbuurin. meediyaha wuxuu la mid yahay qaybaha kale ee bulshada, kuwa tacliinta ka shaqaynaya, kuwa caafimaad ka shaqaynaya, kuwa dhismaha ka shaqaynaya, kuwa cadaaladda ka shaqaynaya, kuwa meediyaha ka shaqaynaya, kulli wuxuu ka wada shaqaynaya horumarka bulshada iyo dadka.